madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada jidda ee dalka boqortooyada sacuudi carabiya. madaxweynaha ayaa maanta oo jimco ah ka qaybgeli doona meertada 32aad ee hoggaamiyaasha dalalka ku midaysan jaamacadda carabta oo lagu gorfayn doono qadiyadda wadajirka ah ee ay wadaagaan dalalka carabta iyo arrimaha gobolka. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la wadaagi doona boqorada, amiirada iyo madaxda dalalka carabta xaaladda soomaaliya, guulaha laga gaaray dowlad dhiska, iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiis ah dunidana heshiis la ah. sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa kulamo duceedyo la qaadan doonaa wufuudda dowladaha carabta ee shirka ka qaybgalaya si ay uga xajoodaan doorka dalalka gobolka iyo sidoo kale dalalka carbeed. madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo wafdigiisa ayaa ku jooga dalka boqortooyada sacuudi carabiya booqasho qaadan doonta muddo 2 cisho ah. بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسل halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kbeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسل halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kbeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسل halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kbeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami